waxa degan xaaladda qayb ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo deegaanka Gubadley oo ay ku dagaalameen ciidamada ka tirsan militaryga Soomaaliya. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu saameyn ku yeeshay laba waax oo ka tirsan degmada Kaaraan, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Wajeer iyo Nageyle. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Waaxda Wajeer iyo sidoo kale Nageyle ayaa ka mid ah meelaha sida weyn dagaalku u saameeyay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odawa Yuusuf Raage ayaa gaaray goobihii Saake ay ku dagaalameen militariga Soomaaliya isaga oo kala dhexgalay labada ciidan ee dirirtu dhexmartay. Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa isagu waxa uu si kul kaga hadlay dagaalkaasi, isagoo tilmaamay in militariga ku dagaalamay qayb ka mid ah degmada Kaaraan ay dhibaato ku hayaan shacabka ku nool degmadaasi, oo uu tilmaamay in ay wadaan boob hantiyadeed oo ay ka mid yihiin dhulalka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Ciise Maxamuud Maxamed, oo loo garan og yahay Colow Goobe, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in militariga ku dagaalamay degmada Kaaraan ee ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan bulshada ku nool degmooyinka Kaaraan, degmooyinka iyo deegaanada dariska la, waxaana uu fariin u diray gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka. Waxa uu saaka dhib ka dhacay degmada Kaaraan waax ka mid oo la yiraahdo Wajeer. Waxaa waaxdaasi soo weeraray ciidan militariya oo xukuumad taliyaha guutada afraad, fadhigiisuna uu yahay Gubadley. Anugu ma aqaano militariga waxa ay ka qabtaan magaalada Muqdisho gudaheeda, khaasatan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaan beeleedyada gobolka Banaadir ka tirsan. Militariga waxaa loogu talagalay xaduudada bannaanka ah ee looguma talagelin magaalada gudaheeda. Saastay tahay militariga waxay dhib iyo boob ku hayaan hantida shacabka oo uu ka mid yahay dhulka, inkaa weyn laga qodo dhibaato loo geysto, dhibaato badanna ay ku hayaan shacabka degmada Kaaraan taliyaha guutada afraad. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa wasiirka gaashaandhigga, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, in ay ka dulqaadaan shacabka dhexdiis, shacabka meelaha ay degan yihiin ama ay dhibaatada ku hayaan, militariga inay ka qaadaan ayaan ka codsanaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay Jack Bonti, uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Gubadley in weerar ay ka soo qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wuxuu yiri Jack Bonti noo yiilay ayaa waxaa soo weeraray muxuu ahay degmada Kaaraan. Annagu waxaan xaduuda leenahay ka degma Kaaraan ahaan Cabdi Casiis, Shibis, Yaqshi, Heliwa, umana yaalla Jack Bonti. Jagboyntiga Gubadley ayaa la beesha Gubadley oo gudoomiyaha ka hadlay. Waxaan rabaa in su'aashaas la weydiiyo waxa loo dhigay jagboyntigaasi 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo 3 deegaan beeleed. Uma yaalla jagboynti? Waxa beesha Gubadley jagboyntiga u dhigay? Waxaan weydiinaa wasiirka gaashaandhigga iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ee nalagu eedeeyay inta shacabka inay la weeraro, dhulkoodii la qoto, deegaankoodii la boobo, la yiraahdo handale jagboyntigayna ayaa la soo weeraray. Jagboyntigaas iyagu yaa u dhigay? Jagboyntigaas ma degmada Kaaraan xaggeedu soo xiga, mase degmada ka banaanka beesha Gubadley ka banaanka la dhiga? Waa in la weydiiyaan rabaa. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga degmada Kaaraan oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa dhankiisa sheegay in dhibaatada ugu badan ee ka taagan degmada Kaaraan ay tahay inay ku badan yihiin saraakiisha militariga oo wata ciidamo, taasi oo ah caqabada koowaad ee ka taagan degmadaasi. Gaar ahaan ilaa xaawo casir ilaa jeesanaya abtida dadkii. Marka hadda taliye xoogaa soo galay arrinta, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay in maaragtay naruuro la helo oo yaqabowda xaaladdu oo sida hore kusoo noqoto. Wallaahi inuu dhaawaca jiro iyo dad badan oo guryahoodii ka orday xabadaha wiistada oo soo gaareen ma garad. Aye. Marka dhibaatadaas iska jirta, arrintan waa arrin soo laalaabatay in kulli xal loo helay ku wanaagsaneed. Ciidan maaragtay waxa ay maxayaan alaarag oo iska ordayo, maaragtay iska imaanayo aaggii oo weliba meesha ka shaqeeya. Ayaa waxay rabaan oo xabadaha inta soo furaan oo waxay rabaan sameeyaan oo dhibaato
لا يسكفر سارة ضدك الشعب كان كركيسي ما قال والله أنا تاسو أسوي نام ما ضحى إيه مارك سي مارك سي أنت واجب وخد سعرين هذا هنا ولا قرطه والله ولا حضرته سيدي مارك المضى سكوك كله بتبادل عيد وأما الوهلة وضدك سكوك راعين كين والله من مالوت ود والله ما ملايا رضا جوغو ماشان نوا دقمدي كاران حد مجرو ملغو كوامار طيور ماشان ادقرو كوشغاية ادن فرمانسة كوشغاية انتي وحسين لك نغون عيان لابد هل انت اسكر بدك قولني اكتوك اسكر كبغان واكوشغاية سماشي ووحي الربان سمين عيو سراكيل بدل الملتري ودقمدي وادقمتهاي مجرى طورت اكيل بدل الملتري مركي اسكد ايد ماركي وح او لصوبكو بكرا يمان وامال عجسي نغطني مقرد الهرطة انت كنف لكتيق اقوبة دانا اما دلاتات اقوبة دانا وحي كده على ماشان ساكي وابريقي إلا برقدي مانتا ايه عيدا مكا ودا ترسن ملتيريق الصوماليا وحي يكود دقال مين قيبكا مده دقمة دكاران ايه ديقان كقوبة لي وحانا للشيقي ان عيدا مدا سي اي كلتابع سنين سراكي الملتيري اولوك لامقا عابو سني عبد الله يسيدو كالحادو لي زكري احمد موسى تيفيق شبالة مقدشو si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali MBIN kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta